بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين لما أنتم بون السلام يا سود وضع ولا ليال ملا كسر أنتم بوا عبد سلام جتلمان وطنيك ربرعو أما وطنيك سوماليات من نمقرن برنامج بدن طبعا برنامج شفر بدن هل كان نكون كورنو aw barnaamij roo kooban oo ku saabsan horta aragtida xorta inta aanan u gudbin barnaamijka aragtida xorta oo caawa ay martiigu tahay aqoonyahanad reer aqoonyahanad Soomaaliyeed dabcan oo ka faalota arrimaha Soomaali oo dhan kana soo jeeda gobolada maamulka Puntland dabcan oo ka wareysan doono xaaladii ugu dambeeyay ee imaaraadkan iyo xaaladan isbarkan ee degdegeen dabcan seen la socona barbarana qaatay imkana boosaaso ku dhex jira iyo xaaladii ugu dambeeyay oo horay midoonta horta intaan inta uu gudbin waxaan rabaa inaan bulshada halkan uga soo gudbiyo ama aan baldarin siyo Soomaalida aad iyo aad baan u mahadsantiin dhammaan tiin ba soo dhawaada tabacan inoo shar garaya marka koowaad horta diinta islaamku sideena farayso wax allaala wixii diinteena ka hor imanaya hadaanad awood markaa haynin haddii aanad dabcan aanad haynin awood ama waxa ugu yar ee aad ku diidi karta waxa weeyaan dareenkaaga iyo niyadaada iyo qalbigaaga oo aad ku muujisid waxa inaad ka xuntahay tusaale imika maanta seen la wada socono masjidkeeni al-aqsa Soomaaliya buswa xoolal soo dhow taqaybiya bienvenu of parka francisigu soo qoray soo dhow maalin walaalayaal welcome Soomaalidana waxaan lahay soo dhowada Soomaali khayrola tabaan hadii Ilaahay ka dhigayo oo safiya no waxa ay soo qoray safiya dunida ma insha Allah taala khayr bayna qoraysa laakiin umada Soomaaliyeed mid baan idin sheegay horto asharada dunida ka dhacaya hareeraha ka dhacaya waxa wanaagsan in aynu tusaalo u soo qaadan Soomaali qabyaalad baan lagu tixaan waxaanu la soo taaganahay qoqob iyo qabyaalad iyo hebel iyo hebel taariikhda dib u baara taariikhda Falastiin insha Allah taala iyo sidii loogu yimiyay qodulkan leh sidii looga qaaday ahada hadii Ilaahay ka dhigo walaal quraan ma akhriyay de qof baan dooniyay tabaan soo qabto waligaa xalay sidii looga yimiyay insha Allah taala ahada ayaan rag aqoon yahayna oo aqoon u lahaa aan ka wareysan doonaa balse waxaan rabaa inaan bulshada ku baraarujiyo oo sheego horta masajidkan la yiraahdo Al-Aqsa tabaan ee yahuuduna imka magaciiba ka bedeshay ama Israa'il ee doonayaan inay magaci xitaa meesha ka tirtiraan ee u bixiyeen wax laado Jerusalem Al-Aqsa wa ulu qibliya ayaa la yiraahdaa sidoo kale waa xaramka saddexaad ee muslimiinta weeyaan Al-Aqsa ama Qudus meesha la yiraahdaa anagu waxaan Jerusalem iyo waxaan garanaynaa yahuuday u sameystay oo waxay doonayaan inay ku tirtiraan magaci Al-Aqsa iyo Islaamnimadii ay meesha kaga saaraan bay doonayaan magaca xukuumad waxa weeyaan waa Al-Aqsa wa Qudus waa dhulka Ilaahay barakeeyay laakiin Islaam oo dhan bay taas khuseysaa Islaam oo dhan uu taawanayaa wuxuu ku haleynayaa Carab ama Falastiin oo waxaanu raahnaa sida maanta inaga Soomaalida nagu dhacday dabcan ay waxaan leenahay Falastiin baa la Carab baa la sida deenagu weynu leenahay boosaase qolo gaar ah baa la Hargeysa iyo Berbera qolo gaar ah baa la Muqdisho qaar gaar u sheeganayaan waa step waa talaabooyinkii Falastiin dhulkooda lagu dhex wareejiyay wadadoodii maanta ayna Soomaaliya hadeenoon u soo noqonin danta guud oo ayna qabyaalada meel iska dhigin oo waliba nimankan ama xaarada maanta ee dabcan garoweyn la jooga ee boosaas jooga ee Hargeysa jooga ee Boorima jooga ee Burca jooga Kismaayo jooga warin laga beerbeero runta ma qurux badna oo Soomaalidu daciif bay noqotay quraan iyo maxaynu aqsoo qaban karnaa qalbigeen niyada ka dib oo qalbigaaga niyi niyadaan qofka horta hadaan qalbigiisu saafayn maad ducadiisa bal ma aqbalaba minno ogaada hadaan walaal qalbigeenu daacadaan oo heyno qalbiga markii horeba quruun ku haysano xitaa culimadu weydiiyey ducadaada la aqbali maayo laakiin marka aad qalbigaagu xanuun ku jiro iyo qabyaalad iyo qurun iyo reer hebel ba halkaa waa waxa maanta Falastiinna waxaabaheenu ka midaysanay waxa kamida Falastiiniintu iyaga cadaw soo noqday markii koobaad hadaa taariikhda baadhan iyaga soo da basaasay iyaga iska daba shaqay tabta maanta Soomaalidu leeyin kan waa reer qansax kan waa reer qura kan waa reer meegaag dhulkoodina dabna siiro fudud ba maalinba maalinta ka dambeysa si loogu soo durkiyo waata maanta loo dowreen leey Falastiin ha laga kaco Falastiin ha laga beero marka walaal yar horta masjidkan leeyahay Al-Aqsa
وحرمك صدحات ويان إسلام كوية قدس نوار رول كي براكيسنا يهودو سيدي ربطينا تد بدنو ما انتي نغمي داو بكر عليه با او مسلنا با ورمي وروا عربا علي وحن كرالي ارمان عاساب إن يروا كوان بارد نكسين دون أمركا أو كسابسن بالهورتا تاريخ دي نبي جيني عليه الصلاة والسلام مركا كوباد ورتا نبي جيني نكسالينو وقت استعانا كلي قدر بيس كودا عاني وما تعالك هيك داونا يسا وحن لي نبي جيني محمد عليه الصلاة والسلام إيه كرامة بدنا إيه شرف بدنا نكسالينو اللهم صل وسلم على النبي نبي جوا حلقة دلمي صدا حديث تقرأه أما طبعا ay qorayso walaalka labaad culimadu waxay sheegeen inuu kastaxaad yahay tabaan waxa laga dheelmiyay meesha lahaado maka waa sadada culimada ee kitaabiyada ku soo aruray culimada deenooga diinta aqoonta badan ay inoo sheegeen waxa uu salaad ku sii tukaday masjidkan qudus kadibna halkaas laga sii dheel wuxuu ka dheelmaday maka wuxuu sii maray qudus ama alaqsa kadibna arshiga la geeyay waa meeshii faralka laga soo dhigay salaadaha salaadahan maanta inta kun inoo ama muslimkeena de salaadahan inta kun wa meeshii nabigeena maxamed haa alayhi salaatu wasalaam tabaan markuu arshiga tagay faralka laga soo dhigay masjidka lahaa al-aqsa waxa weeyaan masjidka saddexaad ee muslimku ay u safri karaan dhinaca cibaadada way cibaadahan muslimku u tagi karaan waxa weeyaan sida culimadu inoo sheegayso waa masjidka al-aqsa taariikhda noocaas ah faraha badan buu leeyahay culimadu waxay isku raacsan masjidka tabaan in uu yahay goobta saddexaad ee muslimku ay cibaado u tahay karaan waana nabiga kaleey salaatu wasalaam nabigeenni shanta salaadood oo markii dii carshiga laga soo fariyay halkaasaa nabigeenni maxaa laga sii qaaday salaadna ku sii tukaday markuu maka ku soo noqday reer maka ilaa nabiga waa wax oran jiray kaleey salaatu wasalaam allah karaamay allah sharfi aadan ci ama kanaad baan ku salaamay waa beenaan ay oran jirayno been buu sheegayo xama sheegayo waxay u qaadan waayeen markuu ku yidhi waxaan ku sii tukaday al-aqsa ayaan ku sii tukaday waxay ku dhahdeen waa beenta saddex qibladna waa qiblada saddexaad haa tabcan waxay ku dhahdeen been baad sheegaysa kadibna nabigeenni maxamed haa calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tiriyey jihooyinkiis oo dhan albaabada laga galo siduu u samaysan yahay waxaba dee tabcan nabiga maka iyo madiine iyo dhulkaasay ku ogaayeen kuwii dee nabigeena munaafiqiinta ka daba shaqayn jiray ee dee itxaanka ilaan dunidan gebigeedaba qof itixaano haddaad imika istaa run sheeg midba lagu itixaamayaa been wado qofka beenta wadaaba balaayo oo ummaddan lagu itixaamayaa war nebigii calayhi salaatu wasalaam bii qaarkoor yimaadeen oo masi dhahdeen mabaa teginba how come sidee u dhacdaabaad been baad noo sheegaysaa wax carshi lehda maanaa tegin waxaanaad nagula hadaysa dhan waa been dabeedna wuu sharxay wuxuu warsaaya saa weeyaan msejkaas ugu yaallaa saaso kaabadahaasuu leeyahay albaabadaasaa laga soo galaa albaabadaasaa laga dhaxa laga baxaa jooyinkaasu leeyay waa sida ay dee culimada islaamka iyo kitaabada iyo axaadiista ku sugan ee culimmadu inoo sheegto intaasaa kaga baxaya falastiin haddaba walaalayaal maxaynu iska sheebahna haddaynu soomaalinay falastiin sida taariikhda lagu hayo insha allahu tacaala xaddana waan u dhigan doonaa oo aadan jaamac ka ahayn iyo rag kaloo fara badan baan kusoo casumi doonaa qaabkii falastiin dhulka loogu dhex wareejiyey maanta inagana qaabkii oo kale baa soomaaliya nagu socda bal su-aal isweydiiya waxay isweydiisaan etoobiya waxay iibsatay maraakiib kuwa gooshaba iska daaba war waxay soo iibsatay oo aan ognahay oo meelaha qaar ugu xidhan maraakiibta dagaalka badna ma laha waana daawanaysaayo innagana waxaa lagu mashquuliyay puntland somaliland jubbaland galmudug reer ficiisland reer qurucland waana inala joogaan innagana isku mashquulsan hargeysa maanta shaqadii hoose iyagaa la wareegay burca shaqadii hoose iyagaa haysta wallaahi baanu qof ka hadli karin qofka maanta ka hadli kara amxaarada hargeysa iyo burco iyo boosaasi iyo garow haysta xabsigaa loo diraya laakiinse wuu caayi karaa reer kaloo soomaaliya ma beentayba anigoo cabdisalaan oo burco jooga waan odhan karaa intaan halkaa burco soo fadhiisto daaroodku waa caynkan iyo caynkan hawyuhu waa sidan iyo sidan waa dad xun digil iyo midhaflu waa ilma xayawaan qabiilkan kale waa ilma xayawaan laakiin haddaa idhaahdo amxaaradu waa dad xun amxaaradu maaha dalkaygay duuleen ku yihiin waxaa la odhanayaa 27 sannadood ha lagu xidho cabdisalaan wuxuu ka baxay xeerarkii noo yaallay buu ka baxaya ha la xidhaa la odhanaya buntland saasoo kale la odhanaya ha la xidho cadaada ka joogay fariidka iska dhigaya hadduu ka hadlo qadiyadda soomaalinimo iyo war etoobiyaan uma baahnin dhulkan annagaala soomaalidan isku midnana waxaa la odhanaya isagana ha la xidho
way xaaf buu ka soo horjeestay iyo nidaamkiisa kan boosas jago xarmeya war abd wali gaas buu ka soo horjeestay xira maxay toobiye iyo waxa dhex gariyayba maxay toobiye nimadan iyo waxaan ka hadlayay Soomaalnimada ka Soomaaliland iyo maamulka Soomaaliland jooga haddu ka hadlo balimika miya aadan si ninki la odhan jiray aadan sunne ma iswaydiisin aadan sunne muxuu laamin ku xidhan Soomaali xabsiga loo taxaabay wuu xidhan yahay qof ka hadli kari maayo ka ka hadlana waa laga daba geynayaa waxaana loo xidhay waay baad uga hadlaysaa Itoobiya Itoobiya fog bay iska daayeen Cabdi Cumar aad uga hadlaysaa waa arrimaha noocaas aad badahaaba u gashaba anigaga cabdisalaana ayaa qaarigu dhahdaan wallahi inaan been idin sheegan Soomaali bal damiirkii Soomaali halku marayaan idin sheegay waxay odhanayaan cabdisalaana new siyaasaddu waa flexible oo looma baahnay imaaraadkan iyo amxaaraday waxa la ka hadlay weligeebana siyaasad galay dalkaygana dawladdeedana oo dabcan soo koray new dawladdu maanta wax aglasay war anigu dawladda waan taageersan oo hal dumiye mili waayo dawladda waxaan leeyahay something is better than nothing war wuxuu yiri jiraa waxay ka wanaagsan wax balaan oo dabcan dawladdu maanta dawladlaanta waxaan laga faa'iideystay waagii dawladnimadii Soomaaliya ee Maxamed Siyaab Barre iyo waagii dawladda ah ma amxaarin walaal ka baqan jiray ma imaaraad baad ka dhigayna qaadan jiray ma boosaasan kulumur mujirne imaaraad ma berbereen kulumur mujirne ma burcaan ka baqan jiray Hargeysa ma Muqdisho ka baqan jirtay ma Cadaadad ka baqan jirtay ma Kismaayad ka baqan jirtay amxaaro ma Garoow iyo boosaasad ka baqan jirtay gabigeena waxa uu jiray qofka xunba oo ruuxan maxabashiba oo xabashigan muxuu ahaa inuu jiray maantana waxa lagu dhanaaya haa siyaasad mabalihimba idinku ina hanka siyaasadeed loo qaataan oo halkaasan ku noolahay Donald Trump ka maanta le Al-Qudus ba ayan caasimadda Falastiin waa munaafaq kadaaba dunida oo dhan buu doonayaa inuu rabshad ka sameeyo oo Falastiin ba le Qudus waa dhulka Islaamka waa masjidka Al-Aqsa waa masjidka Nisaadaxad waa halkii Nabigeena Cali (saw) salaadaha ku sii tukaday markii arshiga loo waday ee uu salaadaha ino soo fardhiyay waa dulli maanta ninka ka baqanaya oranaya kama hadli karaa Al-Aqsa iyo waxa ka hadlin iyo Qudus waxa uu qaban karin qalbigaagii niyadaada ka dida taa waxba ka qaban karin okay mid kale ne Sweden oo aan rabeen inaan caawiyadana ka wareysto insha Allah ta'ala aqoonyahan Sofia oo yana inala insha Allah ta'ala Martin Ogowa warbalnimo yahow imika waxay ku doodaan ilaa Soomaalida waa dabeecadeenu qabyaaladu waxay inala dhuuxa iyo lafaha raacday waagii DP World iyo amxaaradan isbarkan dekeda barbaro wax laga siiyay kuwaan imika aqaan oo aan saaxiib ahayn oo halkaa ka hadla Facebook ayaa waxay odhan jireen sidee u dhacday suurtagal maaha macquul maaha waa been warnimankii maxaa helay waana reer garoway gartaada iyo reer boosaasay inagama fogaba Kismaayo oo ku socdaan iyo Baraawayo maanta maxay isu bedeleen waxay koranayaan DP World waxay casriyeynaysaa dekeda boosaaso oo horumar bay noo wataan horumar bay sameynaysaa bal berbereen la yaabareeno ilaa imikada lama cadeynayo ninkii guudhaahda berbere ka joogo imikada soo hadal iyo ka Hargeysa barca joogo waxaad iga jawaabtaa wax kharasho oo ay DP World dekeda berbere gelisay ma sheegi kartaa aniga inda saraadiro meelaha nuurada la soo mariyay iga sheekeynina war wiishashkii hore u yaalay ee waxna lagu soo dajin jiray waxna lagu rari jiray ba ilaa in ka shaqeeyay okay su'aal kale aan weydiinay tusaalahan marka aad imka nin ganacsada tahay ee business weyn ama supermarket weyn meel kaaga furan yahay tusaale hadaad ama reer Muqdisho tahay ama reer Boosaaso ama reer Garoowe xaafadiina wadada hormarta ama magaaladaada ama reer Cadaado tahay ama reer Kismaayo tahay ganacsi weyn ku socdo oo ganacsi weyn ku shaqeynayo meheradaada sunu si fiican fiican u soconayso meherad taadii oo kala oo adigu aan lahayn bal tusaalkayga u fiirsada taadii oo kala ay u xanaadigu aad iibinaysaa iibinaysaa adigu si aan lahayn albaabkaas hor jeeda ma ka fur lahayd oo ganacsiga adigu iibinaysaa dad dhar iibinaysaa dad kaba iibinaysaa iyo dad shaah madow iibinaysaa iyo dad xitaa malaaqaad bad fahmi kara sanan calaaqaad iibinaysaa meherad taadii oo kala iyo taadu soconayso ninka leeyahay oo tusaalahan cabsan oo kala duguna cal iyo kala tahay hortaada ma ka furi lahayd oo moodo lahayd arhibel oo halkaas meherad kaga furay dewaan credible oo waxaan soo roobin bal Dubai oo in ognahay oo ganacsiga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan oo dekedoodu ka soo galo ayaa waxaanu leenahay
degdegni be nooc casriyeynaysa berberi casriyeynaysa boosaasi casriyeynaysa oo sidoo casriyeysa dayiga be dikillo ganacsigooda iyo income resource-kooda ugu badaniba degdegoodu ka soo galay meega xidhay markaas fahan marka adiga lagu rafaciyaba adigaagan soo haysteen lagu casriyeynayo be degdegaha la xidhay la rafaciya laakiin si intee inaga nagu soo maqnaayeen wararka hoosaan helayne ee akhbaaraadkan helayne ilaa balaayba balaay lagu tixamaay Dubai iyo Imaaraadku intee Soomaaliya dekedahooda ku soo maqnaayeen lahayn dekedaha Soomaaliyan xireena waxa la sheegayaa oo imka wararkan ku helayna nimankan China leedahay iyaguna ilaahay dunida u soo diray Chinese leedahay deked wiino kuwooda suuqa ka saari doonta inay u dhisayaan dalka leedahaydo Pakistan oo Pakistan laga furayo taasuna waa qodob marka walaalayaal insha Allah ta'ala intaasan horta hordhac hore kaga baxaya wada Soomaalida la doonaya inay fikiraan yinkana ay qabyaaladu ku intay anigu Cabdi Gaasbaad arkaya dekeda la boosaasa la casriyeynaya mid kale wuxuu oranayaa kulmiyaan hayno dekuib meesha dekeda wariyey Ahmed Silaanye ku xud adeerkayba casriyeeyay oo saaso kama fikirayo warta DP wall iyo Imaaraad iyam xarana wada socota soo ku wada kale iyagaaba dekedahayna bay ku soo duuleen sidee bay kugu casriyeynaya kuma casriyeynaya Allaah hada walaal waxaan rabaa inaan xadka soo galiyo aqoonyahanada notes inoo sheegay insha Allah ta'ala waa su'aalaha farabadan weydiin doono oo ku saabsan Puntland iyo DB wall iyo xaaladda ugu dambeysay ee boosaaso oo xaqan iga suurtoobay weeyday hello marka walaal waa iska un sheeka un deeska jaban oo leeyahay waxa ay waxa la sameynayaa waa un qaabki fal polemika ilaahay baan ku dhaarshay Sweden oo Ethiopia sidee dekedeenay ugu yeelataa xitaa hadii ba ay Imaaraadka DP wall ay noo casriyeynayaan sidee Ethiopia marka share ino ugu yeelataa share Ethiopia maxay soo gariyay Ethiopia ma dalkayna leedahay ma deegaankayna leedahay bal xeer teer geysa dad badan ba ka qeyriyay oo ka hadlay laakiin se waa laga hoos qaadi waayay waa loo joojin waayay laakiin se imka wararkan maqlayo dabcan waxa lay sheegaya in xaq dhinaca iyo boosaaso iyo gudaha dhulkeenii Soomaaliyeed ah inay dadkaas ka galgisheen oo ay arrimaha ay soo taageen يوم ما كرنا يا الله طبعا هالو سودو ادو دنا اغا ما كان فريسته اوان غنانو كا قبطه ورا له سودو كو سودو ورته برنامج كار سو حرتا ارميان صفيا سودو سيف عم بنو مغلي سامان فليا سيف عم ولا له ادي اد السلام عليكم سلامي anuguna sidoo kale aad iyo aad baan ku salaamayaa waxaan jeclaan lahaa walaal horta marka si guud in aan dabcan aan ku weydiiyo de sadu aragtid marka koobaad su'aashayda koobaad waxa weeyaan arinta DP wall ee boosaasay iyo berbera sidee baad u aragtaa yaa sidee baad ka riixaya waa Imaaraad laakiin yaa dabada ka riixaya su'aashaas de waxa weeyaan
marka aynu kaambeen badan galnay oo ka hadal badan aynu sameeynay ee ilaa February anuu kulli ma nasan waa intina ka warqabtay waa ka warqabtaan Cabdisalaan adigana sidoo kale baan ogaahay inaad ka hadli jirtay dad ka barbaray iyo waxa socda sax ee arrimahan marka walaalo waa anagu horta barbaray iyo boosaaso waa suuqan xiran yihiin oo isku mid Soomaaliya duulaan lagu yahay barbaray iyo boosaaso bilow yihiin laakiin waxa loo socdaa Soomaaliya dakadeeda waxa aniga aan ku maqlay wali dokumentiga horta ma arag tip oo saasaan sheegaya idan barbaar midna maana arag idbab lagu soo dhigtay male shacabka soomaaliya cid tustay male waxaan aniga igu maqlaa arintan in ay lug ku leedahay etoobiyan ay ku xiran tahay arintan lugta kula jirto okay aad iyo aad baan mahadsan tahay safiya intaan adiga hor dhicin waxaan rabaa daba su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo waa maasan tahay dadabcan saad u aragtaa waxa weeyaan oo khalad iyo dekedahay Soomaaliya lagu soo duulay Imaaraad iyo Amhaaro isooda wata ay ku soo duuleen iyo niman iyagu aanu daneynayn Soomaali ah oo laakiinse aan ka fikireynin tan mustaqbalka Soomaaliyeed iyo masiirka umada Soomaaliya laakiin dantooda gaarka ah uu fushanaya dabcan walaal su'aasha kubad aan ku weydiinay waxa weeyaan moojadaha siyaasadeed ee ku wajahan madaxweyne Cabdiwali Gaas madaxweynaha maamulka Puntland iyo DP World falsafiye guud ahaan ka waran dhaqaalaha iyo sixir bararka sameeyay guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Puntland walaalo horta arrintii may maqleysaan si fiican aan ku maqleynaa walaal si wanaagsan walaalo horta arrintii dekadda boosaaso dhibaato weyn bay keentay oo hadda si weyn dadkii u arkaan oo impactigeedii u soo shaqbaxday waxyaabaha muuqda waxaa ka mid ah heshiiskii dekadda boosaaso markii baarlamaanka la mariyay oo sharciga looma marina weynu wada ognahay oo lacag laaluushaha la baxshay oo ay bixiyeen xukuumadda Puntland oo ay siiyeen baarlamaankii Puntland ee la rabay inay dokumentiga akhriyaan ay xaqiijiyaan qodobada ku qoran inay dan u tahay dadka iyo dalka intaasoo dhan inta laga gudbay baa 7 daqiiqo keliya dokumentiga horta lagu gudbiyay dokumentigaas waxaa aniga kaloo aan ogahay in uu af Soomaali ahaa ee uuna ahayn dokumentiga originalkii Englishkii la saxiixay ee ay kala saxiixdeen Puntland iyo Imaaraadku uuna ahayn baa waxa uu walaal ahaa sax taa marka laga soo gudbo walaalo haddii ay baarlamaanku baarlamaan shaqeynayo oo sax ay ahaan lahaayeen waxay ogaan lahaayeen dhibaatooyinka uga iman kara shacabka hadday noqon lahayd sicir bararka hadday noqon lahayd mustaqbalka dambe iyo 30 sano iyo taariikh muddada dekadda la baxshay iyo dhulka ay ahayn doonaan ay mas-uulka ka ahaan doonaan nimankani waxaa kaloo u baahan in aad iyo aad looga hadlo oo looga fakaro imaaraad lama siinin oo keliya dekadaha waxaa kaloo igu maqaalaa oo weli ayna si fiican usoo shaabixin in badda cas oo dhan la siiyey oo loo saxiixay magaraneysaan shacabka soomaaliyeed inay ku baraarugaan arrintan aniga waxyaabaha hadda soo shaacbaxaya markaan barasho badan saarnay dowladda Puntland oo waxyaabaha dokumentiga u diidan tahay ka mid tahay waxaan waxaa loo malaynayaa oo daloo sheegay si siral igu sheegay oo aanaan weli hubin in badda cas oo dhan loo saxiixay imanka Imaaraadka waxay idan tusin kartaa khatarta ay leedahay badda cas in ay gacanta ku dhigaan Imaaraad hadday run noqoto waxaa kaloo marka aan ku sheegayaa xagga arrinta impactiga dhaqaalaha hadday ahaan lahayd iyo nabadgelyo hadday ahaan lahayd bu way noo yeelanaysaa soomaali haddaanahay ama khaasatan dadkeennaa Puntland iyo Somaliland ereyga degan north eastiga soomaaliya iyo north westiga soomaaliya dadka degan dhibaatay noo ahaanaysaa impactiga kubaad anagu nagu dhacaya laakiin ummadda soomaaliya oo dhan baa dhibaatada ku dhaceysaa sicir bararka waa waxa keenaya waxa weeye markii heshiiskii oo aan wuxuu yahay aan la ogeyn ay damcada dowladda inay implementi garayso ganacsatadii ayaa waxaa lagu kordhiyay cashuurtii waxaa lasoo saaray lacago aan hore u jiri jirin oo lagu jaalis garanaya dadkii dekada wax kasoo degsan jiray oo ay ganacsatadii maaragtay ugu horeeyaan markii taa dhacday ganacsatadii waxay yidhahdeen anaga lacagtan ma bixinayno oo maxay tahay lacagtaa noloo shaqso waxa uu ku sheekeeyey madaxweynaha Puntland xataa interviewga ugu dambeeyey baad ka arki kartaa wuxuu yidhi waa caadi in lacagta lagu kordhiyo ganacsatada oo dekadda sidee loo dhisiya su-aasha rabay in laisweydiiyaa waxay tahay haddii dekadda investmenti ay tahay oo 336 milyan sida nooloo sheegay la yidhi inkastoo aanaanba ogolaanaynin dekadda lacagteeda iyo waxa la sheegayaba kama soo qaadba inay run tahay
meesha oo ayaamahan oo niiska ku jiray oo mudaharaadyadu ay ka dhaceen oo xitaa dad ku dhinteen asbuucyadii lasoo dhaafay oo ilaa hadda taagan oo ay dekedii u xiran tahay waxa weeye ganacsatadii oo diiday lacagtii lagu kordhiyey oo marka ganacsatada lacagta lagu kordhiyo yay dhibaatadii dul fuulaysaa shacabkii masaakiinta ahaa aadiyaas ay alaabtii soo dejiyeen ay ka iibin jireen oo suuqa jooga marka dhibaatadii waxay taabatay dad maaragtay dadkii lacagaha haysay dhaqaalaha haysay lag waxay taabatay dadkii dhanyarta ahaayee suuqa wax ku iibsanayay dukaanka yarka gabadhii ama ninkii wax ku iibsanayay oo caruurta iska biilanayay ma awoodo waayo canshuurtii ganacsatada marka lagu kordhiyo ganacsatadu waxay saaraysaa lacagtaas dadkii masaakiinta oo dayarta ahaa marka brobleemka halkaasuu ka taagaya waa sifiican sifiican kaan dhex galo hadiiba saas sheegtay ay shacabkii ka soo horjeesteen db wall iyo wareejinta dekedeena boosaaso sidee ayay baarlamaanku dee dabcan ay u ansixiyeen walaal horta ansixin ma aha waynu wada garanaynaa aniga maalintii la sameeyey waxay ka mid ayaamii aan videoyada sameynayay live-ka soo galay oon hadlayay oon dadka kicinayay walaalo waxaan idin xaqiijinayaa si sharci ee baarlamaanka uma aynan marin dokumentigan ooma approof garaynin waxa uu ku sheekeynayaa xukuumadda baarlamaanka ogolaaday waxaa xaqiiqo ah baarlamaanka xildhibaanada puntland in $28,000 oo dollar midkiiba la siiyey oo la yiri guddi heshiiska waxaa kaloo xaqiiqo ah heshiiska caadiyan adduunyada marka heshiis inta dalgalaayo oo uu rabo inuu sharciyan baarlamaankooda ka gudbiyo dadka sharciyaqaanka iyo dadka dowlad yaqaanka waa in inta dokumentigaa la qaato ilaan dokumentigu waa intaasoo 100 page 2 page 3 page maa waa intaasoo 100 page in inta ay xildhibaanadu qaataan oo ay soo akhriyaan oo ay dad aqoonyahanle hadday looyaro ahaan lahayd hadday injineero ahaan lahayd dad waxaan fahmaya intay ula tagaan ay iska munaaqashoodaan oo ay yidhahdaan bal wixii su-aalo aan ka qabnona aan usoo noqonno baarlamaanka oo aan ka doodno markaan la ka qanciyo oon u yeerno xukuumaddii waa wasiirka ee dekadaha iyo madaxweynaha aynu u yeerno oo su-aalo aynu weydiino brociijarka la rabo oo saxda ah marka heshiisyo la rabo in la gudbiyo waa sida nasiib darro taama dhicin waxa dhacay waxay ahayd baarlamaanba waxaa loo keenay subax heshiiskii waxaa lagu gudbiyey heshiiska oo lagu saxeexay 7 daqiiqo walaalo waa taariikh 7 daqiiqo heshiiska dokumentiga intaasoo 100 page ah oo weliba af soomaaliya xataa heshiiska saxda ahaa inuu yahay in kale aanaan ogeyn ya waayo heshiiska lasoo galay wuxuu ku turjunaa english ya heshiiska loo keenay baarlamaankan af soomaali buu ahaa saasoy tahay 28,000 baa baarlamaanka xildhibaankiiba la siiyey in dadka gudbiyey dad nindiiday wuu jiraa xildhibaandiida wuu jiraa inta aan anagu xoogaanka u nahay 2 xildhibaan alla ilaah aan lacag qaadan waa ognaa kolle mid intuu qaatay buu soo celiyey midna waaba diidaba heshiiskii uu ogolaado oo waa ninka diiday oo baarlamaanka dhex fadhiyey kaana lacag ma qaada laakiin inta kale ee heshiiskaa ogolaatay waxaan xaqiijinayaa inay lacag qaateen ma garanaysaa heshiiskana aan la ogola heshiiskana aan la ogolaanine heshiisku uu sharci darro ku gudbay baarlamaanka puntland taa waxaa rabaa ummadda soomaaliyeed inay ku banaarugsanaato oo ay ogaadaan waxaan heshiis sharciya oo loo kali puntland kusoo gudbay inuusan ahayn si fiican aadiyaad oo maasan tahay safiya su-aasheeda labaad waxa weeyaan dabcan waxaad moodaa aniguna intaan xogtaan ka hayo heshiiskii la keenay baarlamaanka maamulka ama dee somalilandba dabcan iyo labada golo waxay ansixiyeen baarlamaanka qeyb ka mid a ayaa inoo sharaxday waxaa guddoomiyihii baarlamaanka oo iminkana ah guddoomiyaha xisbiga wadani si fiican buu inoogu sharaxay wax la yidhaahdo referendum memorandum of understanding heshiisis afgaran laakiin heshiis dhammaystiran waana taatkooyinka iminka adeegsanayaan db wall ay dekedaha soomaaliya u adeegsanayaan heshiis saxeexan oo ku qoran carabi ama dee luqadaha caalamiga ah english carabi may jirin ama afar dabcan siday noo sheegeen afar bejo af soomaaliya ayuu ahaa kanna wuxunbay shabahayaan sidaynu aragno marka dambena kaa laftigiisa berberana xoog baa lagu ansixiyey oo waxaa soo dhex galay xitaa golo aan shaqaba kulahayn oo marka dambe ay tahay in loo gudbiyo golaha baarlamaanka ayaa ay tahay marka hore inay ka munaashaqoodaan xitaa lagama doodin dood may marin siduu cabdiraxmaan noo cadeeyey haddaan su-aal kale ku weydiiyo kolley inkastoo dhulka soomaalida dadkunbaa dee xanuun ku isgeeri jiraa dhulka soomaaliyeed innagaa wadale soomaaliyana soomaali baa leh waa isku wada mid safiya heshiiska d b wall iyo dekedda boosaasa ama maamulka puntland adigu ma aragtay
sidayse faa'iidadu tahay Puntland ama Puntland iyo Imaaraadka iyo Ethiopia sidee bay iyaguna faa'iidada u kala leeyihiin oo ay percentage ay u kala qaybsanayaan Puntland Ethiopia iyo Imaaraadka adigu sameeyay aragtay heshiiska bal warbixin naga sii anigii dhigaystayaasha walaal abdu salaam wadnaadsantahay mar kale heshiiska horta maan arag way fiicnaanayd inaan aragno annagoo dhan oo dadka xataa dad badan oo Puntland ka soo jeeda heshiiska lama tusin heshiiska waxa kaliya oo xogogaal u ah wasiirka dekedaha ee Puntland iyo madaxweynaha sax id kale oo og heshiiska dhan ee masiirkii ummadda Soomaaliyeed hantidoodii la rabo in lagu xaraasho cid kale oo ka warqabta horta ma jirto taasoo taalkaas anigaaya waxaa kaloo iyadana jirta walaalo arrinta Ethiopia ku saabsan maadaama aynu ognahay in tii barbarada kadib barbara 19 la sheegay markii dowlad markii lagu wareejiyey dekedda ay babalshgareeyaan DP World ay yiraahdeen 19% waxaa fiiray sheerka Ethiopia shaki badan baa abuurmay oo waxaa la yiraahdaa okay hadii barbara la sii talo boosaasana maxaa la sii dadba marka waxay aniga maadaama aanan dokumentiga arag dadba waxay ii sheegeen way jirtaayo iyaga markii runtii umayna arkaynin dib inay tahay waa intaanan buuqa aanan bilaabinayo hadalka aniga aanan bilaabin baa waxay si hoose igu sheegeen dadka Ethiopiana waxu 28% mis 27% ay ugu dhexeen labadaa number mid baa la siiyo dee waxaa rabaa ganacsi in meesha ganacsi fiican uu naga dhexeeyo oo dee waa wax wanaagsan aniga marka arrimahaas meel filayn inaan ka xanaaqi doono kaaroon doono laakiin qofbaa sidaa iigu sheegay marka qofku maxaa la hubin inuu dokumentiga arkay in kale iyo inay jas iska maleeyay inuu dadka maqlay kolle laakiin waxaan ku ubaa walaalo shakigaasoo dhan waxaa joojin lahaa ama meesha ka saari lahaa dowladda Puntland hadday heshiiska banaanka usoo saari lahayd oo originaalkii dadka tusi lahayd ma laha inay hadday rabaan websaydyada geliyaan dad aqoonyaana ah oo aan la aragtay ummadda u dhexeeya oo ka soo jeeda dhulkaas ha tusaan heshiiska originaalkiisi isimada hadda Puntland maalmaha waxaa socday shirar ay soo dhex galeen isimadii ganacsatadii waxay soo dhex galeen iyo dowladda isaysatay canshuurta la kordhiyay awgeed isimadii qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in la soo saaro heshiiska oo dadka loo soo bandhigo ilaa saaka waxaa la ii sheegay saaka mara aan iskala hadalnay dad boosaaso gruubka maaragtay aan isla xiranahay oo aan hawshaan ka wada shaqaynayno aan ku diidanahay dekada in la bixiyo waxay ii sheegeen in dowladdu ay wali diidan tahay in dokumentiga banaanka loo soo saaro marka waxaa isweydiin leh dowladdu maxay ka baqaysaa ay u qarinaysaa in maaragtay heshiiska banaanka la soo dhigo waa su-aal aada u muhiim ah maxay qarinaysaa xukuumadda Puntland maxay qarinaysaa oo ay u diidan tahay heshiiska originaalka inay banaanka soo dhigaan arrintaas tuun weyn bay abuurtay xataa isimadiiba hadda tuun galay ma garanaysaa marka walaalo dhibaatada taagan waxa weeye waxaan sharci ma aha xataa haddii aan kaloo ku daro baarlamaanka waxaanoo dhan horta sharci maaha kan berberaan sharci ahayn kan maxaa laha boosaasaan sharci ahayn ogowo dadka sharciyaqaanka iyo looyaradana waa la weydiin karaa heshiiska marka la galo madaxweynaha iyo prime ministerku xataa dalka hadday saxiixaan waa in baarlamaanka la mariyo federaalka waa in baarlamaanka federaalka dekadahan heshiiskooda iyo saldhigga military ee berbera heshiisyadooda waa in la geeyo baarlamaanka federaalka oo ay approve gareeyaan ama ay diidaan ama ay ogolaadaan ama ay diidaan kaana weli ma dhexna ogow heshiisyadan hadda dekadahan lala kala wareegayo lagu leeyahy waa lala wareegay oo waxaa qaatay imaaraad oo boosaasihii berbera imaaraad baa iskasoo duldegaya oo qalab kaasanaya waa illegal waxay xadgudub ku tahay dalkeena xoriyadiisa iyo jiritaankiisa iyo sovereigntigiisa xadgudub ku tahay dadka sharci yaqaanka ama international law yaqaana waa kala hadli kartaan arrintaas absolutely waxay ku tahay maaragtay xadgudub lagu sameynayo dalkeena jiritaankiisa iyo xoriyadiisa aad iyo aad baa maasan tahay Safiya sida la sheegay dabcan su-aasheeda labaad sida la wada sheegay warshadda lacagta ay isticmaalaan maamulka Puntland miyaanay dhaqaalaha iyo nolosha dadka saameyn ku yeelanayn sicir bararka badan keenay walaalo horta arrintaas dekedda ku saabsan dekedyan dhihine ku saabsan warshadda lacagta la sheegay warshadda la sheegay walaalo horta dee wuu qirtay madaxweynaha Puntland wuu qirtay arrintaas inay jirto xataa ma
koor ma qaan ma xusto ee miidiyada mid ka mid ah ka qaaday ee Soomaalida marka arintaasii kulay de wax qasoon ma baa uu wacdeystay oo wuxuu yiri dawo jirtaa waa sameeyna ma garatay si fiican ee waa ogtiino de waa dhexdaas dagaal ee buntila waxa ka jiray suuqyadeeda ee mudaharaadyo ee looga soo horjeeday sicir bararka iyo dhibaatooyinka ay u keentay dadka ee marka xaqiiqadii way jirtaa in dadkii ay dhibaato iyo u keentay maciishadii ay kordhisay oo dadkii ma haystaan maaragtay lacag ku filan iyo dhaqaale ku filan ay maaragtay wax ku iibsadaan markii maciishadii iyo cuntadii iyo wixii nolol maalmeedkoodu kor u kaco ayna keenay lacagta suuqa lagu soo siidaayey sharci darrada ah marka walaalow meeshaan dhibaatooyin badan baa ka jira waxay ka mid tahay waxyaabaha xukuumaddan lagu dhaliilayo arrimahaas laakiin hadda waxba wax walba ka daran yihiin oo annaga hadda anu waa dadwaynaan waxaan ku ahay arrintaana kadaa oo aan ku dadaalayaa inayna suuragelin oo aan la ogolaanin marka issues badan oo aada u tiro badan oo kale way jiraan meesha oo ay ka mid tahay Okay, sifa aad oo maasantahay aniga ku dhaydo maanta akhbaaraadka dadka qaar ay u dhun dulola siyaasadda Puntland iyo maamulka iyo madaxweynaha Abdoolikaas ama tikada boosaaso yarinka DP wal waxay sheegayaan aduguna kale waxa akhbaara waa naga si doonta in iisamo kamida ama salaadinta tabaan Soomaaligu de qof qolaba si uu taqaanay iisamo ama boqorroye salaadin iyo malaaqyo Soomaado kale dawas kulugad laakiin lahjad bay ku kala duwan in qaar badan ay diideen oo ay ka soo horjeesteen oo leeyihiin looma baahnaa in xilligan xaadirka ay inagu arkayna dekadii berbera iyo waxa qabsaday iyo DP wall oo seen la wada soconaba dekadaha cadan xitaa mudaharaadaha dagaal ka dhacay markii Yemen ay la wareegeen ee waxbana ay ka baabiyeen waxba horumar keenay waayeen sidoo kale Djibouti inay dhibaatooyin badan ka geysteen arrinka isimada wax akhbaarameed ka haysa la sheegay isimada reer Puntland inay diidan yihiin in dekedda boosaaso lagu wareejiyo DP1 horta de isimadu awl arrintan anigu aad baan u eedeynayaa maalmahan isimada waayo dambiyo badan oo meesha ka dhacay bay qaarkood iska aamusnaayeen marka waxaan isniri kalo malug bay ku leeyihiin oo maaragtay ma waxay dhinac walka haysaa gareeyeen xukuumadda marka anagu taa weli ma kala xaqiijin karno inay runtahay in kala weli inkastoo calaamado xoogaa aan aragnay aad mooddo inay u jajeeraan dhanka xukuumadda laakiin shirki hadda u dambeeyay ay sameeyeen adiis oo ku saabsan ay kala dhexdhexaadinayeen iyaga iyo ganacsatada hadday mar yiraahdeen documentiga banaanka loo soo dhigo xoogaa waxaad moodaa bal inay talaabo qaadeen loo baahnaa ma garatay laakiin simada runtii hawshii laga rabay inay qabtaan mayna qaban waxaa la rabay xukuumadda inay ka xigsadaan waxaa la rabay shacabka inay ka xigsadaan xukuumadda oo iyagu yiraahdaan marka waxaanoo kale dacaana yiraahdaan war waxaan maxay tahay dadka loo soo bandhigo dadka yaad siinaysaan isimadu waa dadka qadariyo oo dalka maaragtay laga qadariyay ahaayeen oo badanaa markii waxay iska qabsi markuu dhaco dadka loo noqday ahaayeen odayaasha ah inkastoo dee ay nasiib darro tahay in odayaal loo noqdo oo la rabay meesha laraba dowladnimo in loo gudbo iyo xisbiyo iyo maaragtay xisaabtan runaha dowladnimo ah sida caalamku u shaqeeyo nasiib darrada haysata Puntland maanta waxay tahay in odayaal loo noqday dib loogu noqonaayo markii dowladnimadii ay shaqeyn weyda ama wax carqalada ay yimaadaan saasoy tahay odayaashii sidii laga rabay ma aynay yeelin runtu marka laga hadlo waxaan ku dheereynaynay ayaama dhaweyd oo dhan inay xukuumadda u janjeeraan waana nasiib darro hadday taaru noqoto oo ay hadda doorkooda ay kasoo bixi waayaan sida xaaladdu hadda ay tahay kusii jirto oo shacabka iyo xukuumadda ay isqabsadaan oo dekadan ay damcaan in isimadu ay yiraahdaan dhaxlo gudiyo waa mashruuce hadda arrimaha qodobada ay soo saaraan waxaa ka mid ahaa maalintii dhaweyd inay yiraahdeen mashaariic horumarinta mashaariicda horumarineed yaan la diidin qolkaaday ku dareen hadaladoodi maa tiri which arrintaasoo u eg xoogaa inay u janjeeraan xukuumadda meeshaan annaga shacab hadda nahay iyo umaddeenaan kasoo jeeda dekadda waan ka hadalnaa maalin kasta inaanan kasoo jeedin mashaariicda dalka laga sameynaayo laakiin dekaddu mashaariicda kama mid aha dekada xaraasha iyo dalkii hantidiisi oo sharci daraal si sharci daraal loo qaadanayo walaalo ma aha kama mid aha maxay ahayd mashaariicda mashaariicda eerboorada dhisaayo waa mashaariic wanaagsan taa waa taageernaa anagu inteena dekadda diidan waan taageernay marka runtii isimada waxaan ka rajaynaynaa in ay kasoo baxaan doorkooda weli waxaa jirta dhaliin inaynu doorkooda kasoo bixin la
haya intana ka soo jeedo dadkahan iyo waxaan socda marnaba lagama yaabo inaan ka qoosano marnaba giba ma sameeyeen ila aan dibi wal ka saarno boosaaso waxaan rajaynaynaa barbarana sidoo kale inay nagu dareen doonto maaragtay iyadoo saari doonto marka aan boosaaso ka saarno laakiin waxaan naga go'an hadaan ay shacabka hadaan ay ganacsatada kull intaan ka warqabnay hadaan la kala furfurin ganacsatadii ummadda Puntland waxaa ka go'an intooda wax garadka ah in aan nimankaan la ogolaan dibi wal inay qaataan dakada waye hadda hadaan maanta laga gaashaaman oo laga hortagin oo la diidin bari markana la yeesho oo wax walba xariir fandaal ay kala dhacaan wax meel wax laga qabto lama helaayo meel waxay noqonaysaa dhawaa waxba laga qaban karin marka hadda la taagan yahay waa run la wareegin inaan duulaan ku qaadno oo aanan fariisan insha Allah maya waa si fiican maashaallah aad iyo aad baa umahadsantahay waa waajibina wada saaran dabcan shacabka reer boosaaso iyo reer garoowana waxaan ogahay shacabka majority-gooda inay arrinka ka dhiidhiyeen oo ka soo horjeesteen sidii ka dhacay aan ku arkaynay mudaharaadadii warbaahintaynu ka daawanay ee boosaaso ka socday sidoo kale iyo garoowe iyo dareenka shacabka gudaha iyo dibadda shacabka reer budaan inay arrinka ka soo horjeesteen maadaama uu yugu arkay deesdii dadka barbaraba iyo DP wolote taariikhdooda dadkan inka dunida inuu ku jirno waxay noqotay global village oo dunidu way soo warhaysaa aqoontina de waxay ku jirtaa waa la helaya DB walna history-ga iyo taariikhdeeda waa la haya waa horta saad ugu ba sheegtay dabcan inkastoo aad aduguna hore noogu sheegtay waxa la sheegay in cashuurtii dekedda la kordhiyay Cabdiwaligaasna qirtay ama madaxweynaha Puntland uu qirtay Cabdiwaligaas sida ay warbaahintu sheegtay xitaa waxa la sheegay in qofka dekedda gala waa tabti barbaro kale lacag laga qaadayo sidaad arinka u aragtaa dabcan inkastoo aad taa marka horeba noo sharaxdayba ta kale ana soo afrika halkana way ka jirtaa dabcan toll gate baa maalmo la saa ingiriis soo afrika waan ku arkaa halkana way jiraan oo shirkada inkastoo dalkan isagu laamiyadii soo dhisto way jiraan that's right waa sax toll gate khaasa marka walaalo bal adigu waxaad ka sheekaysaa waxaan la sheegay 306 milyan in ay gelinayaan DB wall dakada oo investment waan la ku sheekay marka hadii arrimahan soo baxbaxayo oo la sheegay in ganacsatadii lacag lagu kordhinayo in qofkii degdeg galaya toll booth camal laga qaadayo lacag oo la leeyahay lacag bixi bal aawo investment iyo wixii la sheegay marka maxay taa meesha waxa ka socda soo su'aal maaha muhiim ee oo baa in la isweydiiyo absolutely yes taas waa sax hadaan idin marka qofka aan cadiifad dadka aan cadiifad u qaadan iyo marka qofku si cilmiyan oo academically ama uu hadlayo waa wax la isweydiiyo waa mudan waa sax wala yaab walaalo arrimahan kulli waxyaabaha soo baxbaxay ka mid tahay waana hadda kulli maanta sheekada meeshii ugu dambeysay intaan ka warqabo waxa waaye markii la soo saaray qodobada ay ismada soo saareen daraad waxa ay wuxuu yiri ninkii meesha joogay shirkadda wuxuu yiri waxaan kula noqonayaa shirkaddii aniga ilaa boosaaso joogaa isagu hadda shirkadduna waxay fadhidaa Dubai marka iyagii baan kula noqonayaa qodobadan inay suurgalaysay in kaluu yiri marka waa la arkayaa bal macni waxaan ka wadaa cashuurta la yiri waxa laga bedelo yino ismada waxay soo saareen qodob ay leeyihiin cashuurta waxa laga bedelo oo nambarkii ay sheegteen DB World in dadka laga in ganacsatada laga qaado iyo ganacsatadii nambarkay rabeen meel dhaxa wax la suuqi ah la suuq keenay dhayn ismadii annagu kulli ma raacsanayn anyway ma sha Allah ilaahay ku guuleeyo dabcan ilaahay ummada Soomaaliyeed dabcan iyo dhulkooda ha u badbaadiyo barbara xitaa waxa u dheerba halkan lacag baa qofka laga qaadaya shuruudo kale ku xidheen oo in qofku qalab soo qaato koofiyada waxyaabo noocaas ah ganacsatada marka cabanaysay barbaro waan arkay de kulli waxa weeye waa nasiib darada Soomaalida dhulkooda dhacday dhulkaagii hal ugu yimaado oo waliba adiga oo de hal ugu dhahdo shuruudaha lagu xidho waxay waxa soo maandeed noor walaad baan ku salaamayaa soo dhawaada dhammaan timba dabcan Safiya sidee loo wada socono madaxweynaha Puntland intii uu madaxweyne Farmaajo madaxweynaheena qaranku xukunka qabtay
tiraba in ka badan 3 jeer ay Ethiopia tagay iyadoo ay farmaajo ku heshiiyeen ama madaxweyne farmaajo in dawladda federaalka siyaasadda dibadda lagu ixtiraamo marka arrinka sidaad u aragtaa madama waa ka mid tahay shacabka uu madaxweyne Abdulla kaasoo madaxweyne u yahay ama deer heer buulan ama qof Soomaaliyeed baa tahay حكومتي هوري وملحوين حسن الشيخ يوم عبد الشيد مسؤولك أهايان وحيا أبي أنا أرغب إن لقى قادة دلك إثبتل إيما هذا هو الحق نمبر وان كأها دلك إتوا بيسيد الله قرصنا أو الله قملنا أدمود إن إيجا نلوكتل إنجري وآي وحا اقتصالك وغفل المدحر مع مرقبالي ذي ذو حكاسي آذي إجرين مركي وحيا إتقاقصي أدعو أسأوال لتقي إجري madaxweynaha ee dalka federaalka oo xasan sheekhu uu aad jiray aad soo maalo walba si taagna maamul goboleedyada madaxweynaha ee hoggaamiyashu waxay si taagayaan aad sab arintaas arin waxay nagu noqotay wajiga waxa fool xuma ah iyo sharaf dhac ah marka dagaalka aniga wuxuu iga ahaa series oo daacad buu iga ahaa dagaalka aan la galay dawladdi hore waxaan rabay sharaf xumada iyo karaam xumada horti laga gudbo si fiican kaadka laga fogutay oo aan alxamdulillaah ku guuleysanay oo madaxweyne farmaajo yimid oo aan kufilayna inuu waxa ka dheer yahay kana fog yahay in sida maaragtay iyo baadilkaas oo kale iyo waxyaaba noocaas uu sameeyo soo faarna kamaana arag ya marka in waxa kale oo iyadana muuqata in maamul goboleedyadii arrintaa ka tanaasuleen oo ay joojiyeen marka laga reebo maamulka soomaaliland oo dee isagu dee horta wuxuu yidhahda anagu waddanka waa ka go'nay waa kama soomaali kama midihin oyagu dee way aadaan weli iyo puntland oo madaxweynaha gaas uu isagana maamulka sii taagan yahay adsaaba marka waxa ayaan dara ah waxaan filaynay madaxweyne gaas inuu soomaaliland anagu de hadda kama doodi karno oo dee waan garanaynaa waxay yidhahdeen waa ka go'nay waddanka oo iyagu toodu waa mid gooni oo hawl dheere u baahan tahay iyo horta dalkeenu isku soo celiyo laakiin tan puntland oo uu leeyahay waxaan ka mid ahay dowladda federaalka ahayd oo uu shirki tagay dabcan ha adoo iga raaliya inkastoo horta soomaaliya ayne wali meel kale tagno Soomaaliland ay qayb Soomaaliya ka tahay ay ka mid tahay deesada dunidu qabto marka laga yimaado afka telefoonka iga soo galay sorry walaalen Sofia I'm sorry tabaan telefoon baa ina soo garaacay Soomaaliya waa Soomaaliya laakiin walaal iyadoo Soomaaliya to marka si international iyo guud loo eegayo caalamiga ta dunidu ma taqaano wax Soomaaliland la dhahdo iyo wax Soomaali kale ku ayagu Soomaali da federaalka turuda federaalka be Soomaaliya waa qoysin madaxweena Soomaaliya ina madaxweena farmaajo marka arrimaha localka laga tago iyo ta guud laakiin saadana marka localkeena ku yara noqono su'aashidu waa waxa ahayd de dabcan madaxweynaha Puntland Abdulikas iyo farmaajo waxay ku heshiiyeen oo heshiis qoda galeen in siyaasadda arrimaha dibadda looga dambeeyo dawladda federaalka haddana seen la wada socono intii xukunka qabtay madaxweyne farmaajo Abdulikas tiraba in ka badan 3 jeer baad sabab tigay oo wiiri waliba mararka qaar de media ku dhigaysinayna arrimaha waxaan u tagayaa Soomaaliya ku saabsan yaa arrimaha noocaas ah su'aashayda hadan ku soo dhawaado adigu saado aragta arrinka walaalo anigu waxaan aaminsanahay dawladda federaalka dalka ka mas'uul ah wixii ku saabsan arrimaha dibadda xataa haddii waddanka dariska nala ay tahay waa in dawladda federaalka looga dambeeyo oo madaxweynaha federaalka iyo prime minister ka mas'uul ah taa waa sharciyan marka la eego sax waxaa kaloo jira in ay ku doodayaan maamulka Puntland oo kale uu ku doodayo in xiriir ganacsi horta Soomaaliyan mas'uul ah horta ma oran karo madaxweynaha gaas ma oran karo arrimaha Soomaaliyan kala hadlaya kiyaasno business umu hays macnihi sharci waxa hoosina arrintaa ma jirtino arrimaha Soomaaliya uu kala hadlo Ethiopia anigu taa ma aqaano meesha uu ka keeni karo waayo madaxweynena ma aha prime ministerna kama aha Soomaaliya si fiican ya adun prime minister ahaan shireen micna ma sameynay taada oo prime minister Soomaaliya ma u aha waa madaxweyne maamul goboleed ma garatay waayo ku ekaado roolkiisa hadda uu haysto oo ah madaxweynaha maamul goboleedka maamul goboleed keligiis ka mas-uul ah Soomaaliyana ma jiro dowladda federaalka ayaa ka mas-uul ah dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo qaran Soomaaliya wixii heshiis ah iyo wixii arrimo dibadeed ah waxaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyadeeda leh oo ka qayb qaadanaya oo hawsha iska leh dowladda federaalka waa in looga dambeeyaa dacfaruurka anigu ma ogoli waxaanu arkaa waxa uu maaragtay maamulka madaxweynaha Puntland uu sameynayo runtii wax qurux badan
badan ma aha waa dacfaruur xataa madaxweyne farmaajo hadduuna wax ka oranin iyo hadduuna prime minister khayre uuna wax ka oranin runtii shacabka puntland waxaan hubaa inayna jeclaysanin dhaqankaas uu madaxweynuhu sameynayo maaruuga sababa sii taagan yahay anaga kaalo maalo walba iraada muxuu ku daraa sababa ma garanaysaa waxaa jira mararka qaarkood in lagu leeyahay oo waxaa naga dhexeeya maadaama xuduud ay leedahay puntland iyo iyo maxaa la dhahaa iyo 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 soomaaliya puntland iyadoo ka mid tahay sir xuduud waxay la leedahay ethiopia well dan haddana marka magaalada ma bilaabaysaa inay aado marka jubbaland iyo iyo goboladana ma bilaabaya inay aadaan maya waxaba kale oo halkaas su-aal baa ka dhalanaysa walaal iga raali ahow dabcan ethiopia sen loo socono waxay ay tahay federaaliyada laftigeedu oo waxay leeyihin madaxweyneyaal kilal oo sida madaxweynaha kilalka soomaaliyeed naqaanaa maxamed cabdi cumar kilka oromada ka amxaarada ka gambeelaha ka tagrayga ka wuxuba dee ma yimaadaan oo inuu ma yimaadaan oo ama dalalka kale suudaan oo kale iyo kenya oo kale shiraruma aadaan waxa uu aadaa oo siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan waa ra-iisul wasaarahooda lagu magacaabo haylamaryan dezelem waa haddaan isbabaryaca jirin dabcan dunidu wadda sharciga kula socotaa iyaguba dee madaxweynahooda u qaabilsan marka qofka faransiiska iga soo garaacaya in yarga raali ah walaal iga raali ahow dabcan way soo kadigala hadlaysay oo qofba waxaan rabaa gebagabadii dabcan si fiican baad uga hadashay ee dekedda iyo boosaaso insha allahu tacaala waxaana rajayn doonaa soomaalidu inay guulaysan doonto oo guushu marka dambe dadkuna baraarugi doonaan oo lagu baraarugi doono imaaraad iyo waxaan dekedaheenna kusoo duuleynay aanay inaga guulaysan doonan dadkana maskaxda iyo caqli ugu furmi doono oo ay garan doonaan inay isku mid yihiin oo qoqob iyo qabyaalad iyo waxaan ay ka bixi doonaan qarnimada loo soo noqon doono tabtaa falastiin aanay nagu dhici doonan gebagabadii walaal maxaa talo ku siin lahayd guud ahaan dadka soomaaliyeed gaar ahaana dadka deegaanka puntland oo ay berbere iyo boosaasaba ay noo baneeyaan oo dalkeenna aan anagu xor u nahay cidda aan rabna inaa heshiise la galno oo maaragtay aan siisanayno investment iyo waxa aan rabna tamiskeena annaga aan rabna aan heli doono iyo sida aan ula hadli doono hadafkeena horta taas waa taasaa naga go-an taasi waa mid talabaad arrimaha walaalo dekadaha kolley waa arrimo socon doona ilay tahay ayaamahan waxyaabaha kale ee khatarta ah oo aanaan ka hadlin maalinta weydna aad ka hadasheen adigi iyo cabdisalaanow aadanka ahin oo larna jooga arrimaha aad ka hadlaysan oo weli soomaalidu ayna si fiican ugu baraarugin oo khatarta ah oo ay ku saabsan tahay xuutiyiinta xuutiyiinta oo badda dhinacaada naga jooga cadan iyo waxaan maqli jiray weliga iyosu nalalka cadan way u muuqdaan baan maqli jiray baddeena badda cad soomaaliya dhinaceeda kale badda marka la eego cadan habeenkii nalalkeed waa loo jeeda marka waxaa qiyaastaa nimanka xuutiyiinta ahee cadan jooga ya oo hadda weliba hadda waxay sii noqonayaan maarat waxay sii yeelanayaan awood maadaama ay dileen ninkii dalka haysan jiray cali cabdulla saalixii haysan jiray yeman maadaama ay dileen waxay ku tusinaysaa inay awoodna soo baxayaan qiyaas marka ragga annaga carqaladaana dhex gelinaya ya oo ay u geysay lacag doonnimo lacag doonnimo ayna u geynin dan kale oo dalka soomaaliya wax danhoo maaragtay u geyn karta ma garan karo maamulka puntland iyo maamulka somaliland inay lacaga doontaa oo anaga xuutiyiinta dhibaatadeedii gantaalahoodi iyo noo soo jiidaan waayo marka hadda la ogolaado fiili marka hadda la ogolaado dekadahan hadday official noqoto oon imaaraad u ogolaano inay dekadaha boosaaso iyo berbera iyo saldhiga military ee berbera haddii loo ogolaado imaaraad ma waxaa shaki uga jiraa ummadda soomaaliyeed inta wax garadka ah iyo inta aqoontari iyo inta wax fahmaysa in gantaalahan aynu ugu soo daadan doonaan xuutiyiinta weliba taa waxaa dheer sofiya dekaduhu waaba iska hawl dhow ee waxa taa inoo dheer eriboodka berbera oo ay siiyeen iyagana imaaraadko qorshuuno yahay in lagaga duulo xuutiyiinta iyaguna way ogyihiin oo way la socdaama inkastoona weli ciidamada iyo deeradahu diiman maadaama oo iyaga lagu duulo oo dee dhib loo geysto iyaguna way isdifaaci doonaan marka waxay saameyn doontaa xuutiyiintuna dee ma kala berberaan lagaga soo duuliyo boosaase waxaa iyagu waxu malaynmaya inay kala aabo yeelayaan inkastoo haddana ay garan doonaan halka ay xabaddu kaga soo dhacayso oo berbere iyo ay noqon doonto iyo dee burcaya hargeysa inkastoo dowladda dee guud ay tahay laakiin waa arrinkaas waa arrin lagu degdegay waana niman aan ka fekerin dee amniga guud ee dadka oo dan dee waa nama kooxahaas uun
burburkii Soomaaliya iniga faa'iideystay dhamaan maamulka goboladooda oo dhan ee ku aad ka dhaybinaya airport-ada iyagu waxaan ka maway fikraanay de dabcan qofka maskaxdiisu markay umiir qabtaa waxa ka fikiray waa unko xagaaro dalkii aftubtay oo dawladnimada la diidan ba oo dawlad kasta ka soo horjeedo dawlad kasto Soomaaliya tamaadaba walaal waxaan ku soo gabagabeynayaa kuma dheedaanaya adiga oo mahadsan cad salaan aad baa u mahadsantaa waqtiga maanta aad nasiisay annagoo dhan ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay aad u shaqaysana dadaalka ugu jirto dalkeena inaad xoreysan waad ku mahadsantahay kulli waa waajib annagoo dhan nasaaran laakiin garashada ilaahay baa dadka u kala dhaliya ilaahay maaragtaa ku guuleeyo walaalo waxaan ku soo gabagabeynayaa aan ummadda Soomaaliyeed ku sheegayaa inay ogaadaan dekadda barbare iyo dekadda boosaaso waxaa leh Soomaali Soomaali oo dhan yaan loo qaadanin qabiil inuu leeyahay yaan loo qaadan gobol gooni inay leedahay qof kasto Soomaali ahow mas-uuliyad baa kaa saaran inaad u doodo dekadahaas okay yarigar raali ahow safiya yarigar raali ahow inkastoo dadka commentiyada bixinaya ay dee adigoo hadlayay qaar qoranayaan wixii soo qoran bal aadan halka mahdi miyo aadan bal su-aashaada ay soo qordabacan kulay de ma dhic ma jecleynaan qofka oo hadlayana hadalka ka dhex galo qof baa igu dhi su-aal baan qabaa halka oo adiga rabo malaa inuu ku weydiiyo moodin kartaa arrinta galkaa waa si fiican arrinta galkaa ayuu weydiin doonaa insha allah tacaala laakiin soo dhamaystir wuxuu dhi su-aal gabadha ma weydiin kartaa arrinta galkaa ayo hadalkaaga si wada safiya waa maxay walaalo arrinta galkaa ayuu weydiin doonaa insha allah tacaala laakiin galka cayuun buu ku soo koobay walaale bal information naga sii arrinta galka cayo malaa warriga dambeeyay baa tabacan iska baqti walaale ifkaan safiya gal mudug iyo budlaan ha gal mudug iyo budlaan iyo galka cayo saad u aragtaa tabacan de gal mudug iyo budlaan waa galka cayo oo waa magaalada kala qaybiyay ha waxaan rabaa kaliya inaan ku ekaado ii sheegay dekadahan iyo waxaan Soomaaliya complex waa Soomaali issues keda waa complex waa arrimo adag oo isdulbu saaran waxay ila tahay galmudug iyo maaragtay iyo Puntland ama arinta gaalkacyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wada dhasho isdaldalay oo maaragtay aan si kale u si naba u kala guureyn oo meel kale aadeen waxa loo qaataa inay wada noolaadaan si nabad ay u wada noolaadaan arqabad iyo rabsho iyo dagaal iyo maalin walba la isleynayana meel laguma gaaraayo kan kalena waxaan dadka ku iraahdaaba hadda markaan waxaan darsay sheekada hadda loo kala bedelaya maaragtay maamul hebel iyo maamul hebel baa isdagaalay waa wixii jiri jiray 500 oo sano ka hor awooyaashan ka awoo ka awoobay xoolo dhaqatadii isleyn jirtay oo geela kala dhici jirtay waa wixii unoo haddana la rabo in noo ka dhigo maamul hebel isdagaalay waayay dekedad ku koobnayd su-aal kale lagu weydiinayaa oo dabcan dee ay ku weydiinayaan ma kala garanayo bishadina daawataa horto bisho Soomaaliyeed anu dhammaan bishadooda wada jecelahay gobolkasta kasoo jeedaanba laakiin haddana inagoo isku dada oo isku Soomaali oo isku sinjiya dee ilaahay baa haddana xoogaa gobollada qaar oo adigana dee adigaasoo gabadh reer Puntland gobollada dee Puntland imikaano gobollada waxaan u aqaanay mudug iyo bari iyo ishe gobolkan kale eesna garowe caasimada oo ahayd Soomaaliya waagi nugaal miyuha dabcan marka qof baa halka wuxuu ku weydiinayaa anu filayo waliba inuu gobolada kasoo jeedo isaguna baarlamaanku miyaanay qaban karin abdoolikaas baarlamaanka Puntland nugaal ha oo dadka inuu xaraasho ku qaadanay 28 haddii uu yiraahdo madaxweynaha qaadanayna 100 milyan xataa 100 kun bixinaya madaxweynuhu baarlamaanka lagu sheegay warishan la xildhibaan madaxweynahana waxa maaragta lagu qaadi karaa number intaa ka yar baa lagu impeach garayn karaa marka maamulka madaxweynaha Puntland wuxuu haystaa lacag uu imaaraad ka soo qaatay kintaal lacag uu haystaa marka baarlamaankan waa for sale ilib waa basically waa xaraash baarlamaankii marka nasiib darro weyn baa na haysata oo dee wax qarsoona ah oo si ah waxa dalka dhibaatada dhan Puntland waxay haajisay meel dadku kala dambeeyaan oo aad booda xoogaa dadku inay xishoodaan maanta dhaqanka ka muuqda iyo waxa la sameynayo waa wax aad iyo aad aad looga yaqiqsoodo waayo baarlamaankii baa wuxuu yahay xaraash lacagisii waa wakta ku qabanayaay baarlamaanka arkayso madaxweynaha Puntland kumuuna dhiiradeen waxyaabaha uu sameynayo kumuuna dhiiradeen waxyaabaha uu sameynayo oo hadday tahay xaraashka hadday tahay lacagta la samaysanayo hadday tahay wax alla waxa dowladda federaalka lagu xadgudbay
dadku la xisaabtamaayo waxa ma sameeyaan gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo la rabay madaxweynaha in uu la xisaabtamo shirarku u raaca waa mahadsan tahay Sofia jawaabti camalna siisay aad aad baa mahadsan tahay Sofia dabcan in yar baan rabaa in halka ku baaciyo maaha wax ku kooban un dadka qaar baa kulaysan sitifa baarlamaanka Puntland oo qoray inay yihiin daciif ay inay yihiin fadhiid waa baarlamaanka xitaa guud ee Soomaaliya federaalka waa iska fadhiid waa arki meen iyagoo dakadii ka hadlaya kan maamulka Soomaaliland kadalik oo dibaatooyinka Soomaaliya ku dhacay bay ka mid tahay ama noqoto Puntland ama ka Soomaaliland noqoto ama ka guud ee kii guud ee la yaabanay Soomaaliba mitriyeba marka mid gaarna waxa aynu waa meelahan ay looga soo dhacay way ku jiraan shakhsiyaad isku mood qaadayno wanaagsan laakin shakhsi kasto wanaagsan marka uu gunta xeerada gunteeda uu gaaro wuxuu gaado ka carraba markuu arkay inaan meeshan danta dadka laga aanay ka turjumeynin nimankan iyo danahooda iska wataan ka Soomaaliland baa waxbu ka qaban laa uu diiday waa la jirsii marka dhan xoogo dhaqaale lagu furfuray marka waa karaamo waa dhibaato ku dhacday baan oran karaa anigu oran maayo amid Puntland baarlamaankeeda ku dhacday Soomaaliland ku dhacday Soomaaliya ku dhacday laakiin se wadmiirkii Soomaaliyeed oo dhintay deed dhalinyarada laga doonayaa inaynu dadaalnayo dadkeena balinteena nool macaan anagaaba nala dagaalamayaayo wax kale ma iska daaye halka aad ka helayso social media ha Facebook gaas aan Sofia khatkii tagno qaar baan oranay ahamo haddii mashaqad uu idin muuxanaad oo de waxaan aan dhibayo waxii duuniyan bayn qurunka la iska barkanaado aan laba hadlinba laakiin weynu hadleyna ilaa inta aan noolay weynu ka hadleyna insha Allah taala guushana waxay raaci doonta dadka wadaninta daacada ee dalkooda jecel iyo dadnimada madaxweynaha maanta uu arkayna oo de waxaan la dagaalamayaa waa kuwaasun kuwa meesha iska fadhiya Puntland ma qaadi karto inta soo baarlamaan Hargeysana ma qaadi karto iyo Soomaaliland ma qaadi karto inkan resource ku kasoo gala berbere ayaa in yar ka qaadanay inta cashuuraha waa wqooy galbeed iyo togdheer iyo awdal halkaasna waa gobolka Nugaal iyo Mudug qayb kamida iyo gobolka Bari intan oo lixdan oo la sameystay wasiiradan iyo bilaadan waa buu xas xirbar ka sameeyaba marka walaal waqtigaaga qaaliga aad ugu nasiisay aad iyo aad baad ugu maasan tahay suuq waa inaan baalka inaan iyaduna dabcan inoo ugu jirta halkan oo aad iyo aad u salaamayo oo hablihiina fanaaniinta dabcan hadaan idii igar hale ah oo maanta Nur Grashna tahayna maranaya inanta inoo telefoonku oo xunaysan waa inanta noosta aniga su'aal aan qabaa ma laga yaabaa inay Soomaali xaqooda u doodo ama israacdo ma laga yaabaa inay dalkooda adkaysan oo xaqda fahmaan waa su'aal ay ku dinayso waad garan kareysaa maanu maranaya fanaanadeena ma maandeeq Nur Grash waxay ku leedahay su'aal ma laga yaabaa inay Soomaali xaqooda u doodo ama israacdo ma laga yaabaa inay dalkooda adkaystaan oo xaqda fahmaan walaashi maandeeq waxaan leeyahay waa su'aal fiican rajo anigu horta rajo dadka aaminsan in give up la sameeyo ma ahi waxaan aaminsanahay si fiican ma walaan igiyo dhigistaasho ku maqalna aska waa clear waa sax ha walaal horta ma aaminsan in maaragtay la isdiibo ama give up waxa la dhaho ma aaminsan sax Soomaaliya meel xun bank bay kasoo bilaabatay meeshaan tagna waad ogtihiin marka hadda oo xoogaa rajo noo soo iftiintay waxaan aaminsanahay inaanan isdiibin waxaan la dagaalami doonaa sidaad u cabsilaan sheegaba in Alla intii ku baraartay burburkii iyo dhibaatadii dalka ka dhacday criminaliska ahaa ama dambiilayaasha ahaa baa meel walba taagan inta weligood maxkamad soo taagtay ma jirto maxkamadii ma jirto in la xisaabtantay ma jirto runtii waxaaba loogu abaalgudaaba in la siiyo kuraasi waaba loo abaalgudaa oo aqalka saray ka buuxa ragii dambiilayaasha ahaa oo dalkan dambi ka galay ragga xayaashka badaha ku sameeyey baa aqalka sare ku jira ragii dadka xasuuqday baa aqalka sare ku jira Soomaaliya marka waxaynu tusinaysaa dalkeenu inkastoo aanaan weli meeshii aan rabnay aanaa u dhoweyn laakiin meel shur oo fog ayaan kasoo laabanay marka horta inaan dul qaadanaa loo baahan yahay oon samirno laakiin aan feejignaano aan feejignaano weliba dadkeenaan jiilkaan hadda jira oo cusub ama kuwa yareeree soo socda ama jiilkeenaan hadda aan dagaaladii ka qayb qaadan oo dadka yagar ahaa oo laakiin hadda da'da dhexe ah waxaa loo baahan yahay in aan dhexda marada ku xirano oo aanaan noqonin daawadayaal ee aan noqono dad feejigan oo dhaqdhaqaaqa oo hadla cabsalaan wuxuu sheegay in la isku dayo in la aamusiyo
وصيف يا وان قرني ولا وين دبعان يا ويسمنا بيان او كلا دغري جدا وان قرني ولا دبع وان معناه هذا وان فاهم ويسمنا بيان ويسمنا بيان واي وحي غادين يا كرسي وحا يرن تشي دونا دا نولنا ان شاء الله عبترانو اتا نولنا اي اوغادا وحا دح دونا تلوغادا كوني سدين تبانك مركا لقارو او اي برابطة دورة شد يا دورة شد بنتلا وحا اركي دونا تارك بغنو شاكلا صوحتي ما هو بالمشي دان كسوقا فقد شاكلا صوحي رن دونو حد كهلا xaraashka dalka waay ninka kaliya ee ka hadla xaraashka dalka oo halka istaaga baa ninka ninka la dagaysan doono ilaa hadda ragga waa la hadlaa waxa ku jira waa hadla intay goor goorta hadla bari ka maala hadda soo istaagtaan ood kursi soo doortaan anaa duulaanka ugu horeeya idinku qaaday oo meelba xataa gaashin uu idinka fiicnaadaba waay gaashin tuu bareeray oo halka istaagay wixii waxbaan gadanaya xaraashanaya dalkina waa dacaya araga maba ku aqaanba waxaad la aamusata amaaba ka darnaataaba salasaan ku iraadaa ragga ol ma garatee marka gabadha walaashaa su-aasha i weydiisa puntlan keliya maahana soomaaliya oo dhan waa inaanan aamusin waa inaan markayna yihaahdaan aamusa cabsiga waa inaan geesa la soo baxnaa aniga mar alla markay yihaahdaanna aamus iyo maxaa u hadlaysaa waxaan ka sii qaadaa dhiirigelin waa waxa aan u noqday qof mar walba hadasho oo maalin walba soo taaga waa iga erga raalaha inan halka muuna maxamed abdullahi ugu qoran in yar igar raali ah oo dabcan dadku telefoonka aad ku hadlaya ayaa iyana su'aal baan qabaa abdusalaan oo dabcan xaaladana barnaamijkan ku jirayna dhageysanaysay muuna walaal soo daa su'aashaada intaanay safiyana iga bixin kulli waa iska soo gabagabeynana muuna maxamed abdullahi waa ugu qoran hadalkaaga wada walaal anaa kuu soo tabin doona insha allahu tacaala inanta su'aasheeda hadii ilaahay ka dhigo safiya waxaan ku dhiirigelinayaa aniga iyo dad cabsalaan iyo dadka u doodaya ummadda soomaaliyeed iyo dalkeena ogaada waxa aan qabanayno waa waajib na saaran cidna uma samaynayno waa run waajibkiina saarnaa ee qof walba oo wadaniya dalkiisa asagaa laga rabaa in uu u hadlo oo ka difaaco balaayada iyo duulaanka waxa ku ah hadday yihiin kuwa gudaha ah oo dalkii u dhashay hadday yihiin kuwa dibadda ah marka haddii wax nala ka yihaahdo iyo haddii nala aflaaday iyo haddii nala weeraro hadda cabsiraan ka hadla maanta in la soo weeraro oo facebookiisa la jabsado waxa waxaa sameeya waa dadkii criminaliska ah yaa kale waa soomaalida criminaliska ah oo aan nalka ku shideyno wa dkale ma ah waa run aniga ayaadawe sawira hadla inta la qaatay baa maxay ahayd waxa akhlaaq xumo waxaa lagu sameeyey oo lii soo diray linkigii waan dacweyey runta aniga amerikan jooga waa lala xiriiray ma garanaysaa anagoo kale halkan jooga waan dacweyn karaa oo waa la dabagalaa kuwa mareynka joogay noqdeen sax oo hadda la iisa ogaaday marka waxaa idiin sheegayaa dhiirigelinaan ka qaadaynaa waxanala ku sameynaa mana gabaneen soomaaliya ma israacaysaa yes insha allah soomaaliya waa israacaysaa waa kaasaada anigoo kasoo jeeda deegaankaa puntland aabayaasha ka yimaadeen cabsiraan oo kasoo jeeda waqooyi iyo somaliland kasoo jeeda iyo dad badan oo soomaaliyeed ayaa isku fikir ah oo aaminsan soomaalinimada boqolaal iyo kumanaan kale ayaan matalnaa kumanaan kale walaalahaana soomaaliyeeda nala aaminsan waxaan aaminsanahay waxaa ka dareemaysaa halkaa rajo ayaa jirta oo weliba jinkeeni dhexa dadkii hore khaladaadkii galeen annaga nooma yaalo waddadii ay ka waxdeen oo wanaagsaneed annaga nooma taalo inaan ku beenaa ceeb ah iyo fadeexad ah waa inaan ka leexanno waa inaan u doodno dalkeena soomaaliya hadda anagu iimaan aadka waxaan u haysanaa maaha inaan ku mashquulo aniga dariskayga iyo gobolka igu xiga waayo waxa ay rabaan dadka wadamada duulaankan waa oo dalkan u socda waayo aan isku mashquulno itoobiya waxay u noqonaysaa barwaaqay u noqonaysaa markii ay maanta somaliland iyo puntland isku mashquulaan ama puntland iyo galmudug isku mashquulaan ama maaragtay dowladda federaalka iyo maamul goboleed isku mashquulaan waa farxaddeeda itoobiya waayo waa mid kale weliba waxaan jeclaan lahaa safiya inaan dadka weydiino
intee noorta ka hadasha ee adigana dhibaato ku soo gaadhaado qofto mar waan ku xumahay sorry in deerag waxa sheegay saxta ay dabcan wax anshaxa ka baxsan ay kugu sameynayaan waan ogahay anagaana lagu sameeya oo midnimo qaran ka mid ah cabdifatax boodari baa lagu sameeya ana lagu sameeya shakhsiyadada meel laga dhacaya waxa lagu cay walaashay waxaan weydiinaa walaal yar iga raalaha walaashay waxaan weydiinayaa Soomaali dhamaan way dulman tahay miyaanay guud ahaan uga hadli karin maxaa qof kasta daraadiisa markay dib ka dhacdo uga hadlaa daraadiisa haa miyaanay habooneyn waxay ku weydiinaysaa Soomaaliya dhibaato ay ku wada dhacday marka miyaanay habooneyn in si guud looga wada hadlo maxaa marka mid kastaaba marka daraadiisa dhibaato ku dhacdo ay uga hadlaan maadaama dhib fogaatay inugu dhacday maadaama dhibtu waa wuxuun baan nuxur kun baan kuu sheegayaa inantaas su-aasheedu wuxuun weeyaan un malaa waxay u fahantay in imikan in boosaase iyo dabcan iyo berbera ka hadlayno waana lagu soo socdaa Kismaaye iyo Baraawe oo aniguna intaa yar baan inantaa in ay ka raali ahaato intaasaan rabaa inaan kulli aan jawaabta siiyo adigaana jawaabtay kuweydiinaysa su-aasha kuweydiinaysaa waxay leedahay maxaa qof kastaaba marka daaradiisa dhibaato uga dhacdo oo uga gelgeshaa uga hadlaayo Soomaaliya si guud dadka oo dhan isu xilqaan waan leh Soomaaliya wada leenahay waa su-aal aad u wanaagsan maxaa loo si guud looga wada hadli waayo Soomaaliya walaalo waa su-aal fiican gabadha walaashay su-aasha ayna weydiisay gabadha walaashay waxaa rabaa inaan u sheego muuna waa inanta magaca ugu qoran waa muuna sax oo dekedaha arrintan dekedaha berbera iyo boosaaso waan ka hadlay fidimada laaskayga aan ku sameeyey haddaad dib u raacdo ama arsalaanuhu ka hadlaa markuu dekedaha laga hadlayo labada iyaduba waxaan ka hadalnaa waxa soo socda yaa aniga markii berbera aan arkay yaa inta aan boosaaso la wareejin baan qaylada bilaabay waxaan qaylada u bilaabay in dalka la socdo yaa saldhigga military ee laga furay berbera berbera keliya ma matalo dhibaatadiisa berbera keliya ma gaarayso ama Soomaaliland keliya ma gaarayso Soomaaliya oo dhan bay u socotaa imaaraad dekedaha Soomaaliya oo dhan ayuu rabaa inuu dul fadhiisto aniga waxaan ka hadlaa maalo videoyadeed uga hadlaa dhaqaale curyaamin dhaqaaluhu noogu socdaa imaaraad dhaqaale curyaamin uguma u socdo berbera iyo boosaaso keliya Soomaaliya u socdaa baddeena cas oo uu rabo imaaraad inuu qabsado yaa waxa ay u doonayaan waxa waa shipping lane-ka maraakiibta caalamka meesha ay maraan bahenas indian ocean-ka iyo maxaa dhaha badda cas meesha gacanka ay maraan maraakiibta adduunka waa meesha ugu mashquulka badan adduunka waa run boqolkiiba waxa loo sheegaa waxaan rabaa walaa dadka inaan xasuusiyo mar labaad oo iyaduna aqoon-yahanaad kaloo sofiya maxamed lahdo maraykanka kuna nool oo iyaduna nala shaqaysa aqoon-yahanaadan jaamacka inuu xogahay soo gudbiya ninka mahdi lahdo dabcan waxa aanu soo baarno soo wada ogaanay in boqolkiiba 80 wax bad ku safraaba ay maraan badeena soomaaliya boqolkiiba 80 wax bad ku safraaba ay maraan badeena soomaaliya waa waxyaabaha inaan soomaaliya ogeynba haddaba marka dunida dhan isku daro boqolkiiba 80 badeena soomaaliya maraan iminkada xitaa dabcan iga raali ahow waxaa la sheegayaa chineesku inay u dhisayaan deked ballaadhan pakistan magaalada iminka ma hayo laakiin insha allahu tacaala aqoon-yahanadan jaamacka ahin oo xaggaa ku xeel dheer researchka iyo baaritaanka inoo soo bandhigi doono insha allahu tacaala iyo niman kaleo iyagunaanu saaxiibanahay oo qaarna australia joogaan qaarna maraykan waana dhabarjab ku noqon doonta imaaraadkan iminka inagu inagu soo duulay bay isagiina u doomareenba chineesku xaggaa waxaa halkaa markaa marayaana tegi doonaa dekeda Pakistan loo sameynaya ballaaran Soomaaliya unbay sii marayaan inagu un baanay inagu soo horayn doonaano inagu uga dhow waxaan kaloo rabaa inaan dadka xasuusiyo wax kasta oo maleeshiya iyo indonuusiya iyo indiya ka yimaadaa intaanay imaaraadkii dubay tegin badaheenay soo maraan waa meelaha ay nagala dagaalamayaan imaaraadkani waxaan dadkuna aanay dee aanay aada ugu baraarugsanayn oo taasuna ay tahay baadhitaanadaanu sameynay aan ku soo ogaanay dee hadday dadku baadhaanna dee wel maapka dunida ee badaha way ka baadhi karaan waayo wax kasta oo ka imanaya indonuusiya indiya maleeshiya inagayna soo maraan kadib bay aadaan meesha la yidhaahdo dubay iyo imaaraadkii meelaha tagaan waa maasante walaaleen dabcan ugu dambayntii horta iga yaran haleha walaal dadku waxay nagu haystaan waxa weeyaan dee adiguna cabdiweliga si gaara waxba kaagama haysto dabcan iyo siilayana si gaara ninka la yidhaahdo axmed madoobana si gaara iyo xaaf wax gaaro inagu maraykan baad ku nooshay dabcan saan la socda minnesota wax adiga uu si gaara kugu sameynay ma jirta laakiin waxaad ka damqanaysa aad ka hadlaysaa waxa weeyaan danta guud ee soomaaliyeed ee dekedaheena iyo amxaaradan iyo waxaan sharar kule cabdifatax boodari sidoo kale aadan jaamac kahayn sidoo kale meel sidoo kale
inanta jamiila jeejeeyeeno iyaduna ah guddoomiyaha midnimo qaran, sidoo kale anagu sidoo kale. Marka dadkani waxaanan isku haysanaba horeyaan u fahamsanin, anagu qaar baanu haysanaa, way ka soo sukumareen kuwa waxaan samaynaya dalka burburinaya dalka cadowga u gacan gelinayna war waa kuwa war kuwaasu danti qaranka ma wadaan, war danta qaranka maalinba ninka ballan hadduu khaldamana dee waa la saxaya ilaa iminka ma aragno. Te iyaga laftigoodaaba la haystaaba kuwana hareeraha haystaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre iyo mid kastoo madaxweynaha qaranka yimaadaba mushkiladu walaal waa intaa waan u dulqaadanaynaa, laakiin oo de ilaahay baan caqliga dadka si wada siinin. Aniga maanta dhib ayigi Faransiis baan ku noolay, maasha allah noloshaydu way fiican tahay, waxba igama hay, wax ay igu samayn karayaan baaba is khayr, laakiin waxaan ka dhiidhiyaa ka dagaalamayaa waxay dadkayga Soomaaliyeed ku samaynayaan, ama ha noqda reer Puntland ama reer Soomaali ama reer Soomaali, waxaan balaayadan noola sameeyay garan waayaan Puntland iyo Soomaaliland iyo dee Soomaaliyeed oo dhanba. Waayo boosaaso dhibta soo gaadhay waa kuwa maanta dadkii shacabka canshuurta lagu kordhiyey, berbere waa lagu kordhiyey, dhibaato. Hello. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Ha wala la live key guy way ku baxay iska baqtiyo iga raali ahow. Ha assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma garan. Magacaaga wala la sheeg. Asli asli. Asli oo Denmark iga raali ahow. Safiya wala halka live key ga daawan doonta ma santay aqoon Safiya. Insha Allah. Anagu si badan ma yeelay laba kelmadood baa idan aran lahaa ma garan. Horta garabkiina Allah kala way din duceynaya marka hore. Oo gobolno waad mahadsantahay asli aad dambe waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo gaalada way midowday waa ka caasimadii Falastiin loo magacaabay ninkii la oran jiray Yahuud Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheega cabdisalaano meel walbo aynu ku jadnay umada xaqa allaha tusiya naga leeyahay idin kala guul dee waan idin ducaynayaa wax kala garan mayne. Shukran, waad mahadsantahay. Weliba Falastiin walaal waxaad moodaa asli soo dhowo waxaad moodaa Falastiinta maanta aynu ka ooyeynay de yuhuudda dhulkoodii al aqsa masaajidkii barakaysnaa qudus oo dhulkii barakaysnaa meelaynu iska shabahnaayo iyaga laftigooda waa la kala qeybiyey marka hore oo yuhuuddu maalinba inbay kusoo siqaysay innaga laftigeena qaar ba inala dirisay nagu soo siqaya oo aynaan warba oo aad moodin inaguna isku mashquulsannahay oo qoo qabiye qabyaalad waa waxaan rag dadka ugu digiy magaaladan la deen ishek walaalaha magaalada Muxuu caasimad u ah xukuma ah waa naaska doona laakiin nooga ma dhigo deew ilaahay kama dhigo hadii Soomaali, laakiin sidan ku sii jirto way dhici kartaaba in Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burca iyo Berbereba Amxaare la siiyey badeenana qayb la siiyeyba waxaan kama dhigo oran jirtay waxaan ka baqayaa sidii kurdida inaan noqono inay xasuustay in kala garan waaye. Wallahi walaal dadka ugu badan kulan waa guuraha xasanayn qofkii maskaxdiisa fiican tahay xasan karaa iyo imaanka wayaan wada mid wees wada dhaleen aniga kula hadlaayo gobolada dhexe waxaan kuleeyahay bartamaha maxaa kale ii sheeg Soomaaliya koonfurta Soomaaliya anugu hooyada inaan kasi ka sujida ilmahaygana ka sujeedaa Hargeysa waa cido kale marka Soomaali oo dhana waa saas ma fahamtay meelu qaraaraya ma jirto dadka xaqa allaha ku siiyo Soomaali waa walaal qabigooda waa afar asli Soomaali waa afar waa qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal nin siyaasi un baa Soomaali isku dirayo aragtidiisu gaaban tahay oo isaguna beri buu inaga tegi doonaa laakiin wuxuu inooga tegi doonaa waxaa lagu leeyahay gudleera u hadlaysaa Hargeysa u hadlaysaa wariyaha haddii gantaan uu soo riday xuuti ma wuxuu yaqaanaa berbere mise boosaaso mise muqdisho mise bayda wuu yaqaanaa dadka maxaa ka qalda amxaarkuna ma kala yaqaano cadowguna ma kala yaqaano Soomaali waa isugu mid. Itoobiyada markaan joognay ee Addisabaan joognay dabcan waan ku noolaa mar meesha lahada booli makiil waxaan inaga inagu weyntay Puntland Soomaaliland galmudug war Soomaali unbuu qoranayaa Soomaali qushaasho wuxuu ku dhahaya carabka waa asuur waa soomaali oo yaqaano wax la yidhaahdo qabi Itoobiyaankana waa saas xabashiga wuxuu xataa soomaali laakiin dadka wax badanaa ka qaldaniyo gaalka wuxuu ku leeyahay waa soomaali hadda wax isku fatashayaan hebelow gobolkaas kaas kale kaas kale waxaan ku leeyahay wallaahi ma garanayo ma garanayo asalaam ilaahay soo hadayo soomaali qabyaalad baa la degtay degtay inta halkaa naga dhaq wali sidii baa loo simcayaa sardadii aan kaatay wali geetay jiray wali waa wada iyo wiilkayga duwan 18 jir aniga muxuu si faa'iido yaa anigu ma soo arkin dowladna waa ilaa madku dalna waa la mid hadda masaxta ku jirayna waligeena waa yaabanahay wallaahi waa dewa mashaakil uun dee dadka xayawaanintaaba waa waxaad la yaabaysid qof baa wuxuu iska doonayaa damiirkiisa baa dhintay nio ma garanaya anu waxaan saa dadka qaar talow maxabashadaa dhashay anu waa asli markaan wareereeyo waxaan saa talow soomaalida ma qaar baa xabashayaba
لان قف كان صومالنمدي ديدنه شرفتيسي ديدنه كرامتيسي ديدنه لا ما كان عسكران او حالي اكون لك وشيه صدق عن صدق وصل على قرقر فرامل كسب انا ارجي سوا دي جناز على منا دي جناز لا يقول كل يلعبون ما شاء الله ما تي كرنا بين ما كل شيء قال بس اظن هو دي انا ما اسكو امن يا ما اسكو امن لانه هو يعني ما قف علي جو على يدي ادي جو سرت جو كو اركي واي ما اظن جيب كو اركي واي سرت جاي كو اركي مو ولا انا نو امن لي حمرتا كرح كو دحيسا وحدا احنا بين ما كل شيء ما كسم كسو كلو وارون marka waxa uu kalsoonidi baad imaatay moqti ilma ayan adeerkiisku aamini karin ka waraadi waxa soo dhana waxay noogu wacan waa waxay naga dhintay dhaqanka iyo siyaasiga iyo hoggaamiyashi waa Soomaali intii xukunka haysay hoggaamiyashaaba waxay isku koobeen qabiil yar yar oo qabiil bay ku ololeenayaan waxan maamulada adeerkii soo dhana wada mid kasta qabiil buu joogaa ma santa allah ya barak asli wan ku salaama ya shukran kulli waqtigi gabadan ku jira waad ma santa wala shukran soomaaliya israacda allah ya farmaajo iyo khayr nafiifa soomaaliya oo dhan waxa uu leeyahay fiifa mana ii kala fukay waa tuu ka imir soomaali baarahay haa soo daraacda ilaahay dawladda iyo madaxdeena ha guuleeyo aamin aamin ya allah allah ilaahay qabto insha allah ilaahay shukran Safiya walaale raale hada tabaan malaha sagaalkan barone oo kale toban ku dhaw wan salaamayaa dhammaan timba Soomaali ilaahay buluugtooda si soo jeediyo cadawgoodana ilaahay ha faasiyo iyagana ilaahay ha saraaciyo tabaan Soomaali bin wadanahay sinjiga guud haybteena guud iyo sumadeena gaarkaaba Soomaali weeyaan marka nin kastooba intii halka naga daawanaysay inta kale codkii u gaadhiyo waana inuu soo dhaxil qarno oo qof kasta oo qofkan qabyaalada ka shakeenaya waa inuu gibigiisa iyo qofka inala soo gala reer hebel baalka qabsaday reer hebel baalka haystay waxa aynu meel uga soo dejisan xukuumadeena aynu dul qaadano oo taageerno oo dabcan samadu waxa la dhibeen way sheegtay laakiin been ma mahmaado war sunigan ma mahayna dhigisana nidaahna dowlad xuni dowlad laan bay dhaartaa tee dowlad xuni dowlad laan bay noo dhaartaa marka walaalo aadan way ku waqti dambe tabacan oo laba saacood baan ku jiray waan yara daalanay waan ka baxayaa marka aad iyo aad baan mahadsantiin meelaha ku sugantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.